haddaba Soomaalida oo iyadu ah dad qabiilka uu astaan u yahay iskuna aqoonsadaan welibana isku gartaan Soomaaliduna ay u degan yihiin qabaa'ilo gobolada dalka qeybihiisa kala duwan ayaa sidoo kalena taasi ay keentay dhibaatooyin aad iyo aad u badan Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u xun oo diintana aysan ogoleynin aad iyo aadna ugaga fog dhaqanka wanaagsan iyo tan diintaba qabiilka Soomaalidu way aaminsan tahay heer wuxuu gaarsiiyay xataa qabaa'ilo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ayaa iyagu lagu cunsuriyay qabiilka ay ka dhasheen dartood sida qabiilada loo yaqaan Boonta Gabooyaha ama Madhibaanka iyo qabaa'ilo kale oo degan deegaanka Soomaalida ilaa siyaasadda wax lagu siiyo half ama inaysan ahaynin dad dhameystiran oo 0.5 loo bixiyay haddaba sidaas ay tahay oo Soomaalidu qabyaaladda isku aqoonsato dad kooxna ay u wada degan yihiin ayaa haddana sidoo kale waxay leeyihiin dhaqanno qabyaalad ka buuxdo oo aad iyo aad u liidato haddaba fanka Soomaaliyeed iyadoo saameyn noocay ah ayuu ku leeyahay qabiilka iyo qabyaaladda waxaynu soo qaadanaynaa dhowr fanaan oo iyaga qabiiladoodii ka baxay oo qabiilo kale tagay iyo fanaaniin kale oo iyaga qabiilka yihiinba loo diidan yahay oo lagu shaambadeynayo inay yihiin qabiilo kale haddaba dhowr fanaan ayaan maanta soo qaadanaynaa waxaynu ka bilaabanaynaa fanaanka weyn ee lagu magacaabo Cumar Cabdulle oo loo yaqaan Cumar Shoole waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed fanka Soomaalida waxa uu soo bilaabay xilli aad iyo aad u fog wuxuu ahaa fanaan isku darsaday hibooyin kala duwan waxa uu ahaa musician tuma noocyada kala duwan ee muusikada sida gitaarka codka dheer organka iyo waliba kabanka sidoo kale waxa uu ahaa fanaan aad iyo aad heesa codkiisu ay aad iyo aad dadka u jecel yihiin wuxuu ahaa fanaan leh midabo kala duwan aad iyo aadna u dadaal badan wuxuu ahaa fanaan aan ka daalin hawsha fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ilaa naanees iyo magac uu ku caanbaxay uu noqday madaalihii gobolada Waaberi Cumar Cabdulle Shoole waxa uu ahaa fanaan ka soo jeeda magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe iyo waliba isagoo ah dadka deegaankaasi u dhashay ee loo yaqaano dagaaladii sokeeye markii ay dalka ka dhaceen jabhadihiina dhulka ay soo galeen magaalooyinka ay qarbudeen qalalaasa siyaasadeed iyo mid amnina wadanka ay ka sameeyeen ayaa abwaanku ama fanaanka weyn ee Cumar Shoole waxa uu galay ama uu ku biiray qabiilka isaga loo yaqaano Saleebaan ee ka tirsan beesha Habargidir sidaas oo ay tahayna beeshii uu asal ahaan ka soo jeeday fanaanka ayaa iyadu dood badan ka keentay iyadoo dacwo ka ah fanaanka in uusan ahayn qabiilkaasi uu iminka uu sheeganayo wax shaqo iyo shuqul uu ku leeyahayna aysan jirin asal ahaan uu ka soo jeedo magaalada Jowhar dadka degan fanaanka labaad oo aynu soo qaadanayno waa fanaanka Cabdullaahi Maxamuud Jimcaale Zulfa loo yaqaano waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed waliba kooxdii Iftiin ee wasaaradii waxbarashada iyo barbaarinta Soomaaliyeed wuxuu ahaa fanaan aad iyo aad u cod macaan masraxiyadiisana aad iyo aad u macaaneed dadka Soomaaliyeedna ee aad iyo aad u jeclaan isagoo 80meeyadii qabsaday wadanka Soomaaliya fankiisana uu ahaa fan aad iyo aad u caan baxay hadda iminkadan Cabdullaahi Zulfa waa imaam iyo wadaad jooga wadanka Sacuudi Arabia halkaasi uu ka yahay masaajid qadiib iyo imaam iyo muadin dadka wacdiya waanana u jeediyaa inkastoo Zulfa la yaqaano qabiilka uu ka dhashay iyo dadka uu yahay uuna yahay nin Saleebaan ah oo beesha Habargidir u dhashay ayaa haddana beesha Banaadiriga waxa ay leeyihiin taasi ma been Zulfana waa nin reer xamar ah oo Banaadiri ah iyagoo ku doodaya inuu yahay Zulfa nin qabiilkaas Banaadiriga u dhashay uusan dheheenin beesha Saleebaan ee uu sheeganayo doodaasi waxaa qaba dad badan oo iyaga aaminsan inuu Zulfa uusan ahaynin beeshaasi taasina ay tahay dood ka dhex taagan dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaga aqoon badan aanan u lahaynin Cabdullaahi Zulfa fanaanka weyn ee codka dahabiga leh fanaanada saddexaad ee soo qaadanayno iyada qabiilkeeda ka baxda ama qabiil kale sheegata ama qabiil kale iminka waxa weeye la ka xaaji waceys laakiin waxa ay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee fanka soo galay xilliyadii dambe Lucky Xaaji Wacays waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho
inkastoo qabiilkeeda ay ka qaxeen gebi ahaanba magaaladaasi Muqdisho markii dagaalada sokeeye ay dhaceen 1991kii. qabiil ahaan Laki Xaaji Wacays waxay ka soo jeedaa qabiilka loo yaqaano ama beesha loo yaqaano Gaalgalo. beesha Gaalgalo ayaa iyaka taariikh ahaan waxa ay ahaayeen dad mudulood ah oo beesha Abgaal la dhashay, iyagoo deegaan ahaan u deganaa dhulka ubuucda u ah Abgaal Cismaan ee Geedixeer meesha loo yaqaano. dagaaladii kadib qabiilka Gaalgalo oo ay Laki Xaaji Wacays tahay waxa ay sheegteen in ay yihiin beesha Majeerteen. weliba waxa ay sheegeen in ay beesha Majeerteen ka yihiin Nuux Saleebaan, kana baxeen beesha mudulood ee Abgaal Cismaan iyagoo ay ka mid ka yihiin. Laki ayaa iminka iyada sheegata in ay tahay gabar Majeerteen ah, Nuux Saleebaanna ka ah, halka aabaheed uu ahaa nin Gaalgalo ah oo mudulood ah. fanaanada kale oo aynu soo qaadanayno waa fanaanada codka dahabiga leh, waa fanaanada Nimco Yaasiin. Nimco Yaasiin waa fanaanad aad iyo aad u cod macaan, waa fanaanad uu Ilaahay joog iyo jamaal u dhameeyay, heebadeeda iyo quruxdeeda iyo codkeeda iyo joogeeda intaba uu yahay mid aan la qiyaasi karin. Nimco Yaasiin oo ka soo jeeda beesha Gabooye ama Madhibaan loo yaqaano, fanaanada dadkeeda iyo deegaankeeda aad iyo aad ayaa looga yaqaanay. Nimco Yaasiin ayaa xilliyadii dambe ka baxday iyada beesha Gabooye, iyadoona sheegatay inay tahay naag Isaaq ah oo weliba ah Sacad Muuse. Nimco Yaasiin ayaa sheegatay in iyadoo yar hooyadeed laga xaday, ayna ka xadeen dad Gabooye ah oo iyaga soo korsaday. Nimco Yaasiin ayaa inkirtay welibana diiday waalidkeed, walaalaheed iyo weliba dadkii ay la soo kortay, qabiilkeedana gebi ahaanba dafirtay. Nimco Yaasiin ayaa iyadu maalin cad ka dhaqaaqday hooyadeed, walaalaheed, dadkii ehelka u ahaa iyo weliba deriskeedii, waxayna dalbatay in laga qaado DNA si loo ogaado cidda ay tahay iyo weliba dadka ay ka soo jeedo. beesha Sacad Muuse ee Isaaq ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay Nimco Yaasiin aysan ahaynin naag Sacad Muuse ah, welibana diidma cadna kaga hor yimid. Nimco Yaasiin ayaa sheegay inay tahay naag Gabooye ah, waxayna kula taliyeen inay ku qanacdo qabiilkeeda ee weligeed ay ahayd hooyadeed iyo walaalaheedna ay dib ugu laabato. Haddaba fanaaniintaas aynu soo xusno marka laga tago Cabdulaahi Zulfa ayaa iyagu dagaaladii sokeeye kadib waxa ay bedeleen qabiilkii ay ahaayeen iyo weliba halkii ay ka soo jeedeen. taasina waxa ay sababo badan ayay yeelan kartaa in dagaaladii sokeeye ay saameyn ku yeesheen iyo in amni iyo weliba ay u geysay sababo kale oo aan inagu aynu ogeenin. fanaaniin kale oo sidaas oo kale ah ayaa iyagana jirta. qaybta dambe ayaynu iyagana ku soo qaadan doonaa. barnaamijka share dheh, like na saar, saaxiibadana la wadaag, fikradaadana dhiibo. meeqa fanaan ayaa taqaanaa oo iyaga xaaladahan oo kale ay ku dhaceen. dib dambe intaynu u kulmi doono nabaadiino nooli kulante iyo amaana Allah.